السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمان دالين يرادا أردادا أقوية هندا وحكا باراتا إسكول كا بوردين كا إسلامركا السكتري كا إصاص يمامل كودا يمعلمين تودا إنتا بوان أمهد علنينا وحا نضاوضي الهبين كان عاوان تشوقنا وإسكول كي إصاص وانو مرتقات رسمية وانو كهلني كارهان عويسكي خميستا يقور برواقان كوكو بنشرني مقاردة برعو يقود هنقو بلد السومالي الله inta saaxdeen kaga soo gudubno waxaan ni dhex raacinayaa muqaaladan duubno waxaad kala socon doontaan barteeda YouTube ka ee gurbar oo qama jaajilaysta channel waa tahay habeenkani caawa ah aan ka dareen bixiye magaalada Sheekh run ahaantii safarroor aan ku mari jiray waqtiyo gaaban aan joogi jiray laakiin jawigan aniga xasan ahaan aan caawa kala kumay magaalada waa jawaan islaad ku soo noqnoqotay isla markaas aaday dhacdana mustaqbal aad Sheekh badegti way waxaan anuga mahadcelinaynaa dhamaan iskuulka SOS iyo macallimiinteeda martiqaadka rasmiga ah waa tahay ardayda ka dhigata department-yada oo dhamaan waan u mahadcelinaynaa ardayda dhigata iskuulkan SOS ee magaalada Sheekh laakiin waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinaynaa kulliyadan soo macsuuntay ee barnaamijkan maanta caweyska khamiista iyo gurbur waa aqoon ugu soo macsuuntay inoo magaalada Sheekh iyo gaaraan iskuulka keeno aad u mahadsan yahay ayaan le oo aan kaftan iyo murti iyo maadmina inoo hambayn barnaamijka runtii waxaanu aad uga cudur daarnaynaa kadiska uu nagu ahaa laakiin waxaan inii hubaa wax badan oo idinka qosliya isla markaasi waqtigiina wanaagsan aad ku qaadataan inuu habeenkan caawa ka kooxaanu ni wadno ismaaciil cabdilaahow jawigii midhawalays soo yar eega dhalinyarada aynu furfurnay bal heesii dhaqanka ahaaye hore mid ka mid a ugu luuqay ama xasan aadan ba ha noqday dhaskaanu ka yaratuna wacdareheen in la galne ila soo dhaweeya ismaaciil hortay balheesaay waxaan waxba jeclaysan la inaan dabaysiinadu kin horta qoslo marka hore qosol dabadiiba heesu fiican yihin caa waxaan sidaa hees sheeko jaaska qosaysa dadka jaas xumada maanaas ay hayso beriba inan baa mi laga soo diray hooyada da hooyo iska joogo adhiga inoo raacmay wallaahi bilaatil qadan miyaad aragtay say caddaatay miyaad ibla kala waa loo tag waay kadib hooyadeed baa tiri waa ku ord waaye habaarkaygaad laakiin qabta dadka reermiga waa inaga dacsayino waxay aaminsan yihin waalidkood u habaaray inuu habaar ku dhacayo magaaladii markay tii waxay la kulantay gurigan ay kusoo degaysa walaalkeed baa leh walaalkeedii kale oo isna magaalada joogo oo aroosa ayay la kulantay idna habliyo wixii laismarinaya ismarinaya ayay idna daqada noogu daba qabta dabeedna ina tiiba halkan lagu diyaariyey artis la helay bishmihii dhiig baa laga dhigay halkan kale wax kale gebiyey garbaa lagu taa layli orsan ka dhignay isku soo eg muraada ina waxaan aragtay ma muraadi markii saa isu taagtay baystir muqafa ku daba taagay muqafa ku daba taagay bas ninka waxa way weyd way isu fiirsatay waxay yaqiinsatay in iyadii noocan laga dhigay tahay deedna waxun bay qubka soo taysaant markii habaaraysay allah habaarka waa kugu dhacay maxaa kaluun bay iska rogtoo inay xaawatay allah allah habaarkii hooyada baa ku dhacay allaba qeylay odkood waa lagu soo yaacay waarnati maxaa helay dadna adin naa maxaa ku dhacay basaan noqdee bal nooca layga dhigay maydaan arkay oo dadna waa leega naa waxaan may kaaba ayaa wax yaroo lagu mariyo oo loo sheeg maaynkaasaha maxaa loogu talagalay aroosada loogu talagalay marka la tegay in la marsa jabo waa ka dambeeyey arooskii markii la yimi ayaa waa berigii xadradu socotay dee muusigadii waxaa la sii dan jiray dadnoota kuraasada marka hore la fadhiisto heestaa bilaabantay ohiye dabeedna waa la wada kaca iyadii baa ku hadhay meeshii dayadu ciyaar ma garanayso meeshay ku hadha
والله سفر استاك تدري ذكر سكيفي ها والله هو نتورن وعن عي أك تدري ذكر سكيفي يو قاردي ميلا والله هو نسوتورن وني عاوش شنطي وإحنا عاسم ميلا هذنا والله داري مر إلى وذي والله كعيدنا وهردا هذنا تهدي وسيو خلاه هذنا مرباني دا مش والله كعيدنا هذنا والله سفرست waxay ku fakartay waxaan aroosanayaa waa walaalkaa hal la dhigin deey walaalkaa dadka ilaahay waa duu ciyaaraya adiga maxaa ku haysta dadna waxa la soo lama ciyaaray soo salaama la lahaa waxa si koona yar tag yara baro ka dibna dadka dhaqaaq wii waxa ka soo qad wax markii la baranay dadna saas haystra ah كربى ساتر سيدا والله انا وشغيني طيب نا دنا كاكا لي ساترا كان شغين ماي مركي دبا و فيرستو بدك ما حيسمين يعني دك بو فيرست و حارت ان غمال يسيستو و سو عررتي عررتي الميرو عيالي لبدا كدكت هذا الميرو ربي كيرانا كيرانا ساوغ فريستي ايوه ليتي جدا ليتي جدا ماضي انا هيد تاكل فريستي ليتي جدا اهوي اهوي اوغيل تدنا هوي هذا من سكالة تورنس باي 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 ميت كلا كنتي نايا بل تها علمها غيرا سورانك محي تيبا سو عارتين لو هو غيرا صبر سو عارتين تهلمي راقع عن سوقتي نابا سيدا ساتا حقا دي ما يرهي دو الله دو عارف ساتي والله عيارنا نات سوال كدب تويتنا كدب تويتنا ما تري والله يارنا احب الله يارنا نستيل ما يرو مدلسه حلو الله يارته دو هيك حاس مركي كك حيسي ايي فكرته يد ولي واخا واخا وسيف كريسن غعمال يسيستو دد دد كوي ساو سو دخ قاده دخ قاده دخ قاده دخ قاده مد حماله مش وان عيار اسو ويمنو مرقس كساري ايي ميس ساق انت وسو راسي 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 راسو دب لو بدك عمود بكدك شنو هسري وبلوح يدور يسوي ولا بدك عمود بودي سيد نصاتي استنى تكون طلب حول على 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 آخر واحد كيف فكرتي؟ واحد كيف فكرتي؟ إنك هل قد يعرف دلالة كويس كل عيان؟ لأن صح البالس كأيارة بدبا ناساتا أقعد فرد النوقر حين سا سي سكي قدر بتي قرون انت هل ليك بيس سمي ستوان عدو كل عيارة ينطلق وقيا مر الله بيس كأيارة سمر واحد بيس كأيارة كدب دلالة ولالك يدو دعروا يصفر ديمش aya loo sheegay dowla shabaq qulbi saar oo si kale lahaa dadu saar aqadan imaan arooskiiga la dhigay saar qulbi saar waa walad sayti aan ku qulbina ayarna sagal waxaan ciyaar ma aha iska fadhiiso sheekadaas intaas ku dhamaatay